wasaaradda haweenka ayaa waxa ay maanta daah furtay sharciga ka hortaga gudniinka fircooniga ee gabdhaha sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Sayid Maxamed Aadan shirkan ayaa ahaa mid lagu daafuray sharciga qaran ee ka hortaga gudniinka gabdhaha ee fircooniga waxaana ka soo qayb galay wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya mas'uul ka socday hay'adda UNHCR iyo xubno kala duwan oo ka kala socday ururada dalka ka jira ugu horeyn waxaa shirka daafurka sharciga qaran ee ka hortaga gudniinka gabdhaha ee fircooniga ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka socday ururada kala duwan waxayna sheegeen dhibaatooyinka gabdhaha uu u geysto gudniinka fircooniga iyagoona wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha kaga mahadceliyey daafurka sharciga qaran ee looga hortagayo gudniinka loo geysta gabdhaha maxay tahay adeegta gudniinka waa arrin aad u xanuun badan waa arrin dhib badan waa arrin waqtiga soo jiitamaysay laakiin hadda bardhigaasidahore inay qofka u dhaawacanto physical marka u dhaawacanto kale waxaa waaye waxyaaba badan hadda hore laga hadlay dadkii ugu horreeyay ka hadleen maraina ku naqda laakiin arrinta aad ugu xun fiista lahaa iyo barlooga labourka oo foosha ay ku dheeraato qofka iyo dhimasha inay keentee tanas inay keentee infection inay keento wardi waxay ka mid tahay civil society-ga ee u ololeeya haweenka iyo caruurta marka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galno wasaaradda daafurkan gudniinka gabdhaha waana wax loo baahan yahay intii aan sheegi lahayna hore waxaa u sheegay walaalahayga marka waan soo dhaweynaynaa waana garab taaganahay waana la shaqaynaynaa insha allah waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay in aan haysano agaasimaha guud iyo minister deeqa oo runtii wax badan ka qabtay haddii ahaa lahayd biilo kala duwan hore usoo sameeyey haddii ahaa lahayd inay dardargelintii weli xoojiy uga wadaan marka nasiib ayaa noo tahay waana ku faraxsanahay inaan haysano sharciga iyo nidaamka waa loo baahan yahay dad baa ku shaqaystay meherad iyo mihnad u ahayd dadkaasu markay shaqada qabanayeen ayagoo qof dhan naftiisa ka taqalusaya haddana waxaa loo arkayay inay wax saxa sameynayaan gabadha qofka keenaya hooyadeed buu ahaa waxay u keenaysa qofkii qali lahaa qof aan garanayn oon dhakhtar ahayn oo operationkii sameynayn qof aan maxayta u og waayo aragnimo u lahayn waxba ka garanayn waxaan rabnaa marka in dowladduna maskaxda ay ku hayso oo sidii loo kala fujin lahaa shaqada iyo qofka loo abuuro dadkaas mihnado opportunity ay uga haraan shaqadii ay ku ugu dambeyntii wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin ayaa daafurtay sharciga qaran ee looga hortagayo gudniinka gabdhaha ee fircooniga waxayna sheegtay in sharcigaasi ay jiraan waxyaabo ka dhiman loona dhammaystiri doono wax muhiim ah isla markaasna ayagana lagu caawinayo qutulyoonkooda meel kale looga ansaxayo waa inaan ka helnaa waa inay nala jiraan taas horta waa arrin aan maaragtay aad madaxa ugu hayo waana idinka sugaynaa talo intaasi in ka badan maanta un waa maaragtay soo bandhigidii laakiin wadatashigeennu wuu sii socon doonaa waa ku mahadsantihiin haddaan dhinac yar uga faa'iidaysto munaasabadan waxaan jeclaan lahaa xoogaa inaan idin dulmaro wasaaraddu waxyaabihi u qabsoonay 2018 sharcigii dhisidda hay-adda naafada golaha shacabkan wuu maray wiigii ugu dambeeyey khamiistii horena aqalka sare ayuu maray hadduu wuxuu sugayaa keliya administrationkii in lagu dhammaystiro madaxweynuhuna uu saxiixo taasna waa arrin guul ah sababtoo ah muwaadiniin soomaaliyeed oo badan oo xuquuq ka maqnay ayuu xuquuqdoodii usoo dhaweynayaa arrinta ah sharciga dambiyada jinsigan wuxuu xukuumaddii mar horu ka dhammaaday golaha shacabka ayuu hor yaalaa iyadana waxaa loo baahan yahay in golaha shacabka iyo baarlamaankuba ay ka qaataan doorkooda dastuuri sharciga oo FGM-ka ama la dagaalanka gudniinka gabdhahana waa maanta aan u fadhino bilaawgeedu bilaawday Zeynab Xaadow Somali Cable magaalada Muqdisho